أرين عجيب أيا كدا عيد لك كونفورت السودان كدي مركي واندليا هوين هيتشن يا فرتنشيري وانكاسي أيا لغو حكومة صدح سنة وحبسي سيداي كورنتي ورباهين تدالكاسي وانكا أيا حبسي غلا لغي كدي مركي ودا وعيو قيستي عدايا تشابين أو هردي كلا دعي لابتا وحانا قبر داسي لوقا دي عسبتال كويا لديغان كاسو أيكو ديمتاي عفايينكا بوليس كونفورت السودان ميتر جنرال إلي تشامابور ayaa sheegay in gabadhan weyni ay si dhaqso ah u dhimatay sidaasna waxa uu sheegay mareegta 12 news ee ka soo baxday dalkaasi koonfurta suudaan waxaana intaas ku daray in doorka booliisku uu yahay inay amaan helaan dadku wixii la dagaalamayna ay ka ilaaliyaan wankana markii ay ogaadeen ay xireen oo lagayay salig booliis taliya maabor waxa uu sheegay in wanka dambiga lagu helay lagu hayn doono xere military muddo 3 sano ah lagu xukumay mar la weydiiyey sababta loo xirwaayo qofkii iska lahaa wanka halka xayawaanka laga xiray waxa uu ku jawaabay inaanay xiri karin qofka lahaa wanka maadaama oo ay ogaadeen inuu ahaa qof dambiga barika dambiga dhacayna uu wanku ka mas'uul ahaa isla markaana ay ahayd in la xiro oo dacwadiisa maxkamada la geeyo ninkii iska lahaa wanka oo la yiraahdo Doni Mayan Dal ayaa maxkamadu amar ku siisay inuu loo magdhowo siyo qoyskii gabadhu ay ka geeriyootay warbaahinta dalalka ku yaala Afrika ayaa si weyn uga faaloonaya wankan la xukumay maadaama oo ay ahayd arrin ku cusub wararka la baahiyo iyadoo arrintan laga wareystay dadka u dooda xuquuqda xayawaanadka iyo khubarada sharciiga Ismaaciil Cabdi Xasan Saab TV hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland